Wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa maanta si wadajir ah xadhigga uga jaray xafiis cusub oo xisbiga kulmiya ku yeelanaya xaafadda October ee magaalada Burco. Xafiiskan oo loo furay qaar ka mid ah dhalinyarada xaafaddaasi oo horega tirsanayd xisbiga mucaaradka ee wadani balse haatan ku soo biiray xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Dhalinyaradan loo furay xafiiskani oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadnaqay xubnahani wasiirada, iyagoona sheegay inay si weyn ula shaqeynayaan xisbiga kulmiye. Ilaahay baa mahadla mar labaadna wasiirada dabacadka noo taagan. waan maamusaynaa waan karaamaynaynaa awalba waana la khalday mar sidaasaa noo safreen waa wasiirkii macdanta iyo wasiirkii wasiirada dowliga caafimaadka wax aad baan u safrinaa waan soo dhaweynaa waanu karaamaynaynaa de waad aragtaan oo wasiirada dalka ugu sareeya nala joogaa khaladkii aanu galnayna waanu ka soo noqonnay. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiya gobolka Todheer Abukar Carabile oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhalinyaradani isagoona sheegay inuu xisbiga kulmiya ku tiirsan yahay dhalinyarada Soomaaliland. waxaa runtii aada u rajaynaya xafiiska sida ka muuqata mid taageero badan iyo awood badan iyo cod badan kusoo kordhin doona xisbiga kulmiye inuu yahay. xisbiga kulmiye waa xisbigii dhalinyarada, waxaad garanaysaan qiimaha dhalinyaradu ku leedahay. wasiiradii dalka baa halkaa idinku yimid si ay idiin sharfaan idiin maamusaan. xuseen cabdicaali wasiirkii macdanta iyo tamarta, wasiir maxamuud jaamac aadan galaal, wasiirkii wasiir dowliga caafimaadka, siyaasa khaliif xinwaalo, mas-uuliyiinta sarsare xisbiga ka mid a, waa qiimeyn iyo karaameyn runtii dhalinyarta loo hayo. kulmiye waa xisbigii dhalinyarada, wax badan buu u qabtay. dee insha allah waxaan doonaynaa xisbiga inaynu soo saarno si aynu inaguna ujeedooyinka iyo waxyaabaha aynu higsanayno aynu. Wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Ambassador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga kulmiye ka duulaya dhalinyarada, islamarkaana waxay u mahadnaqeen dhalinyaradan kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee wadani. maanta waxaanu ku furaynaa guri dhalinyaro badan ay isku ururiyeen. gurigani waxa weeye guri dhalinyaro badan, waa guri taageero badan ka muuqato xisbiga kulmiye uga muuqato. dhalinyaradii markii hore waxay ku yara kumanja habaabeen oo yaro baadiyo yaro noqdeen xagga xisbiga wadani. halkaa markay gegacad mogta yani ay ku ambadeen way ka soo noqdeen, waqti badan kumay qaadan. hadda waxay fahmeen xisbiga maalinkan maanta horumarka dalka iyo mustaqbalka dhalinyaradan wada inuu xisbiga kulmiye yahay. sidaa wasiirku sheegay, waxaa noo farxada inaanu xadhigga ka jirro gurigan. gurigan waxaa joogta dhalinyaro aada u firfircoon oo markii hore xisbiga wadani ahaa weliba kuwa ugu hawl badan bay ahaayeen, hawsha badan iminkana firfircoonida iyo ragannimada waxay kula soo wareegeen xisbiga kulmiye. soo sidaa maaha marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. si wanaagsan baynu u wada shaqaynay ilaa iminka inta dambena ee hadhayna sidaasaynu u wada shaqaynaynaa. waxaa farxad weyn inoo ah inaynu xaafadda October ka furno dhalinyarada kasoo digarogtay xisbiga wadani, hungada kala soo noqotay. xaafaddan October waa xaafadda lafdhabarka u ah xisbiga kulmiye, waa xaafadda ugu codka badan magaalada Burco. marnaba xisbi kale umay codayn, marnaba xisbi kale kumay dhex milmin. farxad bay noo tahay haddii aad khalad gasheen inaad khaladkiini kasoo noqotaan oo aad xisbigiini usoo noqotaan. Shaafici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, magaalada Burco, xarunta gobolka Todheer.